بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة بلغت الجنة دعالة ذاك جوكتان ومرك علي برامج شدنات كرسة عتين عيرو تي في وبرامج عصوب أو رنتي عن كودة فرد ونا أرمى بدن ومهمة وبرشود الصومال ذا وجه الغبطة برامج كو حنا قمنا عدرنا سياسة يا صادل سياسة الصومالية ما أنت كجرتا يا صاداشا لفيلا يو وحيا بها إسبدالي كريان وكاقه لدونا برامج كو حيو مرتيا ونشاشة دكو عسبين بروفيسور قاسم حرسي فارح oo ah aqoonyahan Soomaali inta badan ka faalooda arrimaha geeska Afrika sidoo kale aqoonyahan ama cilmi baare Hassan Yusuf walaa wasagana aad inta badan uga faalooda sidoo kale geeska Afrika iyo dunida iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka ba taqiyaadta soo dhaweyn kadib een su'aashayda koobaad ee doonayna baanta dafurka barnaamijka ka dhiga waxa weeye waxa jira golo la baxay golaha badbaado qaran oo lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho golahaasi dhawaaqistiisa waxay abuurtay xaalad badan oo bulshada Soomaalida wax iska weydiinayaan waxaan doonaynaa marka bal inaan wax ka niraano golahaasi waxa uu kaga duwanaan karo golayaashii hore oo jiray waxa uu soo biirin karo iyo waxa uu ka dhigan yahay marka koowaad mudane xasan ayaan ku soo dhawayaa soo dhawow mudane xasan bilaah faysalad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo baahida Airo TV sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay professor qasim iyo dhamaan umada soomaaliyeed ee ina daawanaysa arar yar waxa jiray hadda ka hor nin baahan oo soo martiyay reer baadiye marka reerkii baadiye waxa ay u qaleen neef ayay u qaleen intii uu neefku sugayay ayuu baadiye reer baadiye oo kale neefku way kala garanayaan cadka iyo inta uu u kala qaybsamo ninkii markii labacad baa loo keenay marka wuxuu yiri waan laba labeeyay oo lababa toog is saaray laakiin laba togoog isma saarin marka waxaan uga galleeyay anigu laba arrimood isma saarin midda koowaad waxa weeye in mas-uuliyiin mucaarada oo qaarkood ay ku jiraan rag maaragtay Soomaalida aad muxtarim badan ay u hayso in ay la imaanayaan waxay ugu magac dareen badbaado qaran aruuraan u haysto inay tahay jamhad ta kalena waxa weeye midda labaad waxa weeye in Kenya ay goobtii adag aysan goob joog ku ahayn oo ay diiday marka taanbe Kenya waru iman doonaa laakiin middaan golaha badbaadada oo ay mucaaradkii ay ka kooban yihiin musharaxiintii ay ka kooban yihiin maaragtay qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii Puntland iyo Jubaland iyo aqalka sare oo Cabdixaash hoggaaminayay runtii arigu saa leeyahay waxa weeye waa dib u dhac hore oo aan laga fiirsan waxaan ogaan doontaa dadka Soomaaliyeed ay ka arki doonaan dabcan waxa ugu horeeyo waa shirka bari la ilaamiyay qabsoomi doona waxa weeye waynu soo aragnay badbaado qolo la baxday badbaado waxaynu soo aragnay marka aysan koox ay ku bahoobaan ma arin mabda iyo arin aysan fikir iyo qadiyad ahaan aysan wada aaminsanayn waxa aakhirkeeda u dambeeya waxa weeye waa guul darro weyn waynu soo aragnay jabhadihii dawladda gacanta la diray baynu soo aragnay waxaynu soo aragnay sagaashamaadkii kuwii samaysmay oo iyaga laftirkoodu mar walba burbur ku dambeynaya marka waxa keenayna wax kale ma aha mabaadi iyo fikir iyo wax kamidaysan ma jiraan qolo walbaba gooni ay waxeeda iyo hawsheeda u wadataa marka taa waxay keenaysaa in aysan waxba soo siyaadin midda kale oo jirta waxa weeye anigu sida aan qabo arrintan waxa lagu sameeyay wax kale ma ahayn in lagu fashiliyo heshiiskii 17-ka September 17-ka Septemberna waxa weeye wada ogtihiin in beesha caalamka iyo adduunka oo dhan ay tahay wax qof walbaba uu fiirsanayo in la dhaqan geliyo oo lagu socdo heshiiskii 17-kii September. Saaxiibada siyaasadda waxa ay isku dhufsadeen xisaab ah in midda keliya ee ugu joojin karo in uusan qabsoomin waxa ay tahay in la sameeyo golaha isbadbaadada. Marka waxaan kaloo yaa inaan ku daro walaal waxa weeye waxaa jiray arinta mabda aan sheegaya waxa weeye hadda ka hor adigoo raalli ah mayga wuu kaa dhaqdhaqaaqayaa fadlan isku day inuusan kaa dhaqdhaqaaqin hadda waa imaqasho soo ma
waxa dad waxa weey hadda kor waxa jirta wariyihii Yusuf Xasan oo hadda amaareeyay Kamkunji xiliban umatala xafadaas ayaa hadda kor ma xiligu wariyaha ahaa BBC da waxa uu wareystay mucaaradkii dawladdi ka soo jeeday gacanka marka wuxuu weydiyay bal waxa qorshahoodu yahay waxa uu sheegay markii uu mucaaradkii su'aalo weydiyay in aysan haysan qorshe aan ahayn in Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka baxo marka waxa weeye mucaaradka hadda jira hadii ay qorshahoodu ay tahay farmaajo meesha had ka tago oo ay sidoo qorshe kale aysan meesha la iman runtii waxa weeye waa arin dhabarjab ayay ku taayay kaliyana ma aha waxa ay dhabarjab ku taayay ummada Soomaaliya sababtoo ah waxa weeye waxa loo baahan yahay mar walba oo Soomaaliya u baahan tahay in la helo mucaarad hufan oo la xisaabtama dawladda la xisaabtama marka aniga sida ay imato arintani ma aha arin mucaaradada ma aha waa arin lagu majacaabinayo shirka shirkii iyo heshiiskii 17kii September marka waxa way walaale waxba ma ay soo kordhinayso ummada Soomaaliyeedna waxa ay siyaasiinta Soomaalida uga fadhiidaa ay ku jiraan kuwa dowlad goboleedada iyo madaxda kale ee musharaxiinta iyo kuwa dowladaba in xal la keeno sida si dhaanta in la keeno ayay Soomaalidu uga fadhiidaa way yahay waan kugu soo noqon doonaa mudane Xasan professor Qasim ayaa uun yeeraya professor isla qodobkan koobaad ee golaha badbaadada qaran oo runtii aanan ku celinayn dhawaaqistiisa iyo xilligi iyo raga yaani ku midoobay muxuu soo kordhin karaya ama maxaa uu kaga duwanaan karaya kuwii hore ayaas leedahay intii uu ka tagay Xasan soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa aniga oo salaam gudsiinaya bahda Air TV Faisal Abrone aan sidoo kale hadana aan aad u salaamayo una amaanayo saaxiibkayga Xasan Yuusuf Waal ka bacdi waxa aan rabaa arrinta marka aan si aan halka intii aan islaahay Xasan uu ka tagay aan ku daro waxay tahay sideedaba siyaasadda ayaa waa laba waji weeyaan siyaasad sax ah oo nidaamsan iyo siyaasad markastaba ku dhisan qowleysi iyo ishaafalateys ku dhisan marka siyaasadda ishaafalateyska iyo qowleysiga iyo ku qabso ku qadimeysada ku dhisan siyaasadaas baa waxaa loo isticmaalaa waa siyaasadda fasahaad baan la dhaa midka fasaadka midda abuurka weeye siyaasadda fasahaadka la dhaa af carabi marka taas iyada ah ayaa waxay laba waji bay badanaa isticmaalaan dadka sameynaya oo kala aan English ahaan laba erey isku dhawaa ereyga waxa weeyaan voting political sorting iyo political talking and labada erey macna ahaan iyo qoraal ahaan boo isku dhaw yihiin oo sorting waxa weeyaan and thwarting oo lagu dhaqaa waxay tahay waa T H W A R T I N G mid kale tana waa T W T W E R K I N G labadaas erey labadaas qaabood oo bulid ku saleysan bay sameeyaan labadooda waxay kala yihiin mid hore waxay tahay wajah wareerin siyaasadeed iyo carqaladeyn iyo meesha in la walaaqo oo qulub laga dhigo intaasay mid tahay midna waxay tahay in la sameeyo qaab ah majaxaabin in la sameeyo oo macnaheedu qaab ah fashilin kuwa kale iyo ayaga isu saarid marka qaababka noocaas ah ayaa macnaheedu ka muuqata in kooxdan hadda badbaado qaran la magac baxday ay rabeen inay sameeyaan laakiin waxaysan fiirinin qiimaha iyo nuxurka ay leedahay qaabka loo dhaho political spectrum oo political spectrum ka oo siyaasadii oo si caadi ah oo tartiib tartiib ah loo wado qaabkaasan kale jira noocan oo kale marka waxaa isticmaala kooxaha intay xukunnaawilayeen muddo haddana wixii ay intaa hulinayeen ee u harjadayeen ay u bidhaami la'yihiin marka isla miisaamay cimrigooda iyo caaqibada meeshaas isla fiirshay dabeedna rabaa inay saxanka gadiyaan sidaas ayaa qaabkaas ay u isticmaalaan marka kaasa horta meesha ka muuqda adoo raalli ah mudane Qasim iyagu mudanayaashaasi badbaado qaran la baxay oo rag badan madaxda ay ku jiraan waxay sheegayaan dalka inay badbaadinayaan oo ay waajib ka saarantay inay badbaadiyaan dalka marka hadalkooga marka tixi raacdo maxaa halkaa ka soo bixi kara waxaa ka soo bixi kara qof kasta oo mucaarad ah horta ama siyaasad ahamiga qaba
waxa uu sheegaa inuu wax badbaadinayo inuu janno mid soo saarayo inay haddana cadaab lagu jiro haddii barwaaqada ugu badan lagu jiro qofkaas wuxuu dhaa cadaab baan ku jirnaa haddaba hadda saan ayaa taa waa dhaqan caadiya marka haddana waxaa ka muuqata meesha ayaga qaabka ay hadda ay u dejiyaan arrintan baa waxay tahay qaab degdeg ah oo kusoo booda ah hadday wax haddii xisbi la samaynayo wax kasta waxa weye waa inay heerar soo maraan fadhiyo badan socdaal badan dhinacyo badan laga fiiriyo qiimeyn badan lasoo sameeyo waxaas dhan iyadoo la samayn baa maalin qura dhegdheg telefoon la iskula jiri halkaa waxa weye wixii waa sida ay soomaali ugu maamaado geed roor lagu koray roor baa looga soo degaa marka qaabkansaa ku dhacaya habkan uu hadda ugu dhacayana waxay tahay inkastoo ay ka taxadareen habkii soomaalidu ay fiirin jirtay oo ahaa qabiil hebel qof maka joogaa iyo ma laga muuqdaa meesha ay taa sameeyeen inkastoo ay sameeyeen haddana inay xisbiyo ay u kala saareen oo dowlad kuwa magaca dowlad ku socda iyo kuwa magaca dowlad goboleed ku socda iyo kuwa xisaab ku socda ay saa u kala dhigeen haddana waxaa meeshay ka marnayn dadka lala hadlayo waa dadke oo ruwaayaddan loo jilayo dadkaani waa dadka soomaaliyeed oo kaa aragti dheer oo kulligooda siyaasi ah oo kulligooda indhahoodu furan yihiin marka waxaa kaloo meesha waxaa ka maqan miisaankii shakhsiyaadka ay meesha keensadeen qodobka kale oo ka maqan waxay tahay ayaga dhexdoodu waa dad hadda telefoonka iyo iskula booday iyo kulan yare ma yihiin dad markaa horay usoo heshiiyey horay u midaysan wax mabda ah isla wata wax qorshaa isla wata ee wax nidaamsan leh ma yihiin dad waxun u qoran yihiin mataa hal warqad ba allah ka dhigay intaasoo dhan baa meesha ka maqan wixii waa hadal uun la yiri lalana soo booday taana waxa weeyaan ka fiirsasha la-aan bay sababaysaa waxayna cawaaqib xumo ku tahay ayaga iyo dowladdii labadaba iyo markaasna shacabkii soomaaliyeed xagga dowladda waxay cawaaqib xumo ugu keeni kartaa kullama ay waxaan sii jiitamaan oo hadalkan hadduu sii badbato iyo waxaan hadalladan cardaan iyo wax hadday sii bataan dowladda tabarteedii baa wiiqmaysa oo dhib baa halkaa kasoo gaari kara taageerooyinkii shacabka kulahayd baa sii dhinmi karaa markaas ay dowladdu waxay isku badbaadin kartaa oo haddeer in ay doorashada degdeg ka dhigto oo si emergency doorashada lagu qabto iyagana waxay dhaawac ugu tahay in la ogaado rag humbulnaa oo wax weyn loo malaynayo baa calooshoodii bannaanka imaanaysa oo fashilmaya qaabkaas ayay wixii u kala dhacaysaa haddana intaasoo dhan hal maalin oo laisjiido waxa weeyaan laba maroodi hadday isdagaalaan meesha waxaa ku dhinta waa cawska shacabkii marka halkaa ku dhammaanaya waayahay waan ka gudbaynaa qodobkan si aan barnaamijkeena gundhigiisa u galno qodobka labaad waxa weeyaan maxkamaddii ICJ dacwaddii way soo idlaatay wejigeedii hore dad badan oo soomaaliyeedna waxay filayaan in la guulaystay brofesore adigu aqoontaada iyo waxa aad baratay waa arrimaha badaha iyo la halmaalo iyo sharciyadaasi ma isleedahay guul iyo guul darraba labadaba waa loo gudboon yahay soo dhowo mar kale bismillahi raxmaan raxiim waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay arrintaas soomaalida waxa aan ku waaninayaa in hamiga ay hadda qabaan oo ah waan guulaysanay waan guulaysanaynaa waa xagga bubbadaas inayna niyadooda aad waxaas u siinin waayo wixii haddaad inta si waalan u niyaysato hadhow dhulka lagula geliyo qofkii shaqsi bay dadka u waalan karaan waddankiina macnaha dadkoodii oo dhan baa waxaa gaari kara cudur dhimir baa gaari kara xataa marka inay dadku hamigaas weyn ay u kaadiyaan baa fiican sababta ay tahayna waxay tahay meesha tan horta sideedaba marka ay gar iyo maxkamad noqoto xataa garta gar ugu cadaaladsan marnaba sidii xaq ahayd waxuma xukumay karo uguma xukuntaba waxay u xukumaan in dadaal bini aadan ah xaqana waa sida soomaaliya ay u tiriyo macnihii ninkii nin ka af badan xoolay dhaxalka kaa dafiraa oo ku mootiya marka dhaxalkii kaagii waxaa kaa qaadi kara nin ka af badan dacwada sida ay u socoto sida ay macnaha labada dhinac u kala doodayaan sida ay dad aqoon sare le u kala keensadeen meesha waxyaalahaas oo dhan baa meesha ku jira oo ay xisaabinayaan dadka go-aanka gaaraya sideedana marka maxkamad uu faylku saanka u yaalla qadiyadda u taallo xaalkaas meesha yaalla qofna kama warrami karo ma dhihi karo ciddaasaa guulaystay ama ciddaasaa saxsanaatay ilaa iyo lasoo saaro go-aanka verdict oo go-aanka lasoo saaro jaajka soo saaraya laftigiisu ma ogaan karo
aan sababtu waxay tahay meeshaan jaaj iyo juur iyo baajira waa la isla fariisanayaa muddo hadal soconayaa waa sida gar caadiya loo dhigo oo kaleeto garta odayaal badan baa imaanaya wixii oo dhan waa laga naaqishayaa kadib baa lameel loo badinayaa marka arrinkaas boodihii oo dhan marka la qiimeeyo meesha loo badiyo ayuu noqon karaa sidaas darteed soomaalidu hamiga weyn ha u kaadiso ilaa go-aanku meesha yimaado oo wax soo baxaan go-aanka kuusoo hadlay sida anigu aan u qiyaasayo go-aanka wuxuu qiyaasayaa go-aankan inuu noqon doono waxa la yidhaha adjustment la sameynayo oo ay macnaha ICJ-du ay sameynayaan inay dhahaan soomaaliya intaas oo kilomiter baad leedihiin annagaale soo maahan kenyan intaanaad leedihiin waxay fiirinayaan xaqii meesha cadaaladii bay eegayaan dabeedna waxay fiirinayaan waxyaalaha kale oo xaqa ku hareersan oo ama handadaada ama dhibaatooyinka loo imaan karaa marka waxay noqonaysaa kenya in wuxuun loo gooyo oo waxa loo goynaya waxay tahay dhaqanka koonfurta hadda erayo kasoo caan baxay baa ka jira banaadir yaayaadkeeda oo waxay tahay gar marka la galo qof la arko inuu gar daran yahay oo ku qadimaysada ku socda baa waxaa la yiraa wareer dhow waa kuu ducayo maandhow laf u toor baa la yiraa laf u toor macnaha lafku waxaa wuxuun kuca iska sii qofkan hanaga hare sidaas darteed in kenya laf loo tuuro baa dhici karta oo adjustment meesha lagu sameeyo adjustmentkaas la sameynayo oo ah macnihii waxaweye soomaaliya xaqeedii inta badan inta la siiyo boqolkiiba labaatan camal in xagga laga siiyaa dhici karta waxa kaloo dhacaysaa soomaalidu markii horeba ayagaa xaqooda horta si fiican u caddaysan anigi waxa weyaan laba PhD baan ku qaatay midna environmental law ah oo meesha qusaysa midna waxa weeyaan waa PhD badda ah oo isla meeshaas aan ka qorayay laftirkeedaba aan wax badan waxaan ka qoray comprehensive exam waxa la dhaho PhD-da ka hor buwaag yaro aad inaan kartida rabo ayaan ka qoray oo weliba markii cusbayda oo weliba qofkii ugu horreeyey oo arrintan soo bandhiga inuu aniga yahay baan aaminsanahay oo maxaan ku ahay waxaan ahaa xogayaha joogtada wasaaradda environment soomaaliya waa 2004-2005 2004 dhammaadkeedii ayaan meesha ogaaday mar aan shirar kula jiray UNEP iyo kula jirjiray 2005 waa qoraal baan u sameeyey UNEP iyo u gudbiyey markaas madaxweyne la soo doortay cabdullaahi yuusuf baan u gudbiyey waxaan arkay inaan waxba laga qaban karin waxba ka socon meesha waa iskaga soo tegey meelahan ku qoray waa iska faahfaahfiyey waxaasaa soo socdaa iri laakiin laygama hoos qaadin laakiin dibdambe waa la fahmay waa socotay laakiin ficlahan baan layga hoos qaadin marka sidaas anoo og haddana meeshii waxaan qiyaasayaa mar walba waxa xaqiiqad ah in la helo baa muhiim ay tahay oo xaqiiqadii lagu socdo sidaasay waayahay waan kugu soo noqon doonaa qodobkan waxaan u yeerayaa mudane xasan mudane xasan haddii la guuleysto oo soomaalidu ku guuleysato dacwadan kenya maxaa laga filan karaa haddiise sooma ay xagga kalena dhinaceena ay de guuldarradu timaadana maxaa labada siba guusha iyo guuldarradaba maxaa laga filan karaa soo dhawow horta insha allah waxaan rajaynayaa inaan guuleysano sida professorku sheegay waa inaan la issiin oo la oran maaragtay boqolkiiba boqol waa guuleysanay arrintani waxay gacanta ugu jirtaa maxkamad bay ugu jirtaa sidoo kale sida anugu aan qiyaasayo kama marnaan doonto gacmo siyaasadeed iyo gacmo-gacmeyn siyaasadeed ka marnaan doonto oo waxaan rabaa inaan dadka soomaalida xasuusiyo oon la wadaago 1962-63 markii soomaalida NFD markii aftida laga qaaday oo aftidii ay 88% dadka degan NFD ay yiraahdeen waxaanu ku biireynaa walaalaha naga ee jamhuuriyadda waad ogeedeenoo in arrintaas ek loo laalay oo gartaas laga exday Soomaaliya ninka markaa joogayna waa ninka hadda jooga aabihiis weyn waxa hadda ninkan Uhuru uu maanka ku hayaa dad badan oo u dhowdhowna la sheegsheegaa oo laga maqlaa in Kenya badan ay xoog ku qaadanayso in ay u marayso wada kasta ay u marayso in ay iska dhagatirayso sharciyad iyo wax walba inay iska dhagatirayso hadday wataan lahaa Kenya goobta gar adagtu goobjoog kama ayan ahayn sababta aysan uga ahayn waxa weeye Kenya waxa ay meesha la timid waa isfahankii dokumentigii isfahanka ahaa oo MOU-ga la yiraahdo
لكن dadka soomaalida ay is garad iyo wax yar oo hoose ay ku macneeyeen ana ahayn laakiin waxa aanu hadda dacwadii badda iyo doodii soomaalidu ay qaramadooda meesha geeyeen waxaynu ka arkayna documentiga inuu yahay waxa qaladaad binding inuu yahay iyo unambiguous oo macnaheedu tahay inuu san ahayn wax aan ku jirin oo iska cad Kenya waxa ay ku doodayso meesha la timid waxa ay ahay in memorandum kaas bay ahay waxayna ogaayeen ay fashiliyeen qaramadii in waxaanu ay yihiin wax aan yani lagu heshino ah dhici doona ereyada la isticmaalay waxa kamid aha waxaanu inay wax mustaqbalka wax la xalin doono wax laga fiisan doono wax la arki doono yani wixii ma ahayn wax marka arintaas ayaa waxay sababtay oo anaga hadda adiyara mooda inaan fursad u helnay inay gartan anaga ay tahay dhankeeno inaan ku guuleysan doono laakiin waxaanu ka digeynaa waxa weeye arintan saameyn bay yeelan doona waxa kala duwan geopolitical implications saameyn siyaasadeed degan ayay yeelan doontaa oo ah Kenya waxa isku dayi doonta in ay calaqaladeyso Soomaali sida hadaba ay sameysay oo waxa afqaadweeda proxy war in ay nimada ay milishiyada ay keentay mandheere ku toobartay Soomaali ku weerareeyso dhankan sidoo kale waxa ay sameeyneysa waxa weey dadaal badan oo ay ma aragtay ay ku fargelinayso doorashada Soomaali oo hadba aad ogtihiin wataliyasha madaxweyne Uhuru iyo dadka warbaahinta iyo culimadooda iyo dadkooda oo dhan hal arin bay ka simayeen arintaas ka simayay waxa weey farmaajo aan dhaaf walaalada bal eeg dawladdan oo dadkeedii iyo madaxdeedii oo dhan dhahaysa farmaajo aan dhaaf yani waxa ay ka digeen waxay tahay oo dadka Soomaaliyeedna arbinaa u sheegna waxa weey message-ka ama fariinta Kenya ay gudbinayso iyo fariinta ay mucaaradka Soomaalida ay gudbinayaan oo ay gudbinayaan qolooyinka dadka aqoonyahanada isku sheega ee prestigious universities iyo jaamacadaha waaweyn ee adduunka wax ka dhiga fariinta ay gudbinayaan oo ah farmaajo inuu tago iyo Kenya fariinta ay gudbinayso iyo Imaaraadku maxaa dhay coincidence ma aha wax kulan arin kulan satay ma arigu sidaan aaminsan waxa weeye waa arin meel un arigu cidna hadda ma dacweynaya laakiin waxa weeye waa arin meel iska soo gasho weeye marka saameynta iman karta waxa weeye hadda koorno waanu sheegnay tit for tat waxa weeye dawladda Soomaaliya way istifaacaysa dawladda Kenya waxa isku dayaysa in ay Soomaaliya ay faragaliso lugaha cagaha ugu dhufato oo iyada ay noqoto mid ma aragtay ay u talisa wax walba ay ka sameeyso Soomaalidu ay iga soo laabtaan waxaa kale oo hadda ay Kenya rajada ka leedahay la sheegayo sida wararka la sheegay waxa weeye in muxuu ay arqalad badan hadda la galiyo farmaajana lagu qasbo in negotiation waxaa aan isleeyahay badda intaysan go'aanka maxkamadda la soo saarin waxaa la isla maraya waxay tahay in la yiraahdo bal fursadaha loo siiyo diplomacy siyaasadda iyo wada hadalka fursadaha loo siiyo wili Soomaalida waxa lagu dayi doonaa in Soomaalida la yiraahdo arintan 160,000 square mile square mile ka ee arintan hadda badda ay Kenya u haysto ma aha wax Kenya ay ka tanaasulaysaa ma waxa kaliya uga tanaasulaysaa waxa weeye qori caaradi sida hadda la sheegayo arintaasna waxa weeye saameyn baa waxa ku yelanaysa dadka Soomaalida ee NFT degan waxa ku yelanaysa saameyn dadka muslimka ah ee degan Kenya sida aad ogtihiin oo dadka aan rabo inaan xasuusiyo waxa weeye markasta oo ay Soomaaliya ay Kenya ay faraha iska shadaan taariikhdii hore la sheegaya markasta oo ay qoloyinka argagixisada ay Kenya ay dhibaateeyaan cidda dibku ku dhacay waxa weeye waa dadka Soomaalida ay degan Northern Province ee degan weeye iyaga ayay hadda ka bilaabay dibku ugu weyn halkaas uu ka bilaaban doona waxa dhici doona marka kacdoon baa bilaabanaya marka waxa bilaaban doonta inay dib u soo noolaato arintii ahayd in ay yiraahdaan waraad anagu awood xuquuq kuma inaan haysan haddana waxa weeye haddii sheekadaas la bilaabay oo maaragtay dibki la bilaabay dadka Soomaalidani baan ku biirayna dagaalkaas ayaa bilaaban doona waxa ay ugu yiraahdaan shift war laakiin anagu aan ugu yarno dagaalkii muqaawamada ayaa waxay u dhawdahay inuu bilowdo dagaalku hadda Soomaalida kaliyana ma soo gali doonto waxa soo galay waxa weeye dadka Mombasa degan ee muslimka iyo qaatir bilaabay taagay ya marginalized waa dad lagu tacadiyay dib badan loo geystay yaani ay mugdi ku jirto inay yihiin Kenyati marka walaal hadii aan fiirino waxa weeye gobolka geeska Afrika arin qatar ayaa ku soo socota
ويهي أدبال ما صدته وانك قد بنا قضب كان إنسان برنامج كأنه سوى جونا لأنه إن بروفيسورا ويان ويرى يا مركلة مدن دولد وح إعلام سشير أما وح كوب بعض سشير دور شيرة هرنا ويفشل من شركة سي يا كقريب جل يا لو يا لو جو ياري محاك سوي حكرا سلاد هذا سوكو بيه سودو وح ويان شركة عن هرتا بري إن شاء الله الرتين يمين ودعه وح وكوي هاي وتون وين وكوي عم ترى عن ترى هالجاد وكوي هاي قلوين كهذا شيء إنه يعبد بعض قرن ويا مالتي مرك أي يو كده واقعين مالتي حكتي وصير كي ورفع فنتا يا سنة كده واقعين مالك كده بلا قبنا يشك عن مرك يصير أو إعلان يي أو شركة بريل سوى يو هذا ما أنتي أي كوي ماشي شوي أو باش عشان هذا هو بيجي أيه ونروح كده واقعين لبقى ضب أعد خطرة أو شركة وإن بريسيل سعودة وأنا إن لقوا ضقيب قلعة نمن كان ماشي يمنا أو سعيد دني أحمد نلوبنا كم بحكران كل كلام كم بحكران كل جود قف كم بحكران مش مترو أيضا شركة لقب جبين شركة اسمع وكسر ليسين جاي كي أنا حتى تدبي تونك سبتمبر أنا لبكون يلا واتن أو كسر مركز لقسي أم بقاضي يو هل كي وكتشوي كي أها أنا حتى أنا لحية تونك فبراير لبكون يلا واتن يكون هل كاس كسرعتا وأنا سيدا مرك أي كون كلا ديدناين معناه كون إسبايس كان قصوب أنت وح أصي ذا رأيك إسبايس جي أو وح أي كل شيء نيان مرك متشي مع هذا أي نقصه تودنا أو إن يربين إن معناها أما مدحوينه قصة أرض أما وح وين لبومبونيا وح حصرنا أو سيدي معني جدا الوجود الوجود سقوطي حفلات الوجود سقوطي أو كار حفلات كون لا حفلات كون لا اللي دانا لكن ما يدري هو تجارتي إنه أحمد نذوي جرا محيطه أنت عصام فلي لا يمو جينا شوبي جين كلا وهو حا إن كده من أي كبر قديم قبان إن قولي أي كي مثلا لا ضبع مرة أو أي كوكل أو إسلامي كوي كحجي كوي لش يعني برضو نذوي إن كوك عام أو good of no confidence يعني إنه يمارتي كلسوني كلا نقدام وحول بعد إكره مركز قالوا كي مركز سايس كون نقطتي أيجي هلك أو حاكي من والبهار بقى كذا إيمان كرقفك ومرك السياسات كل شرتي وحد أتوك هاي مثلاً لبعض تكسته وقفك وينو أتكيس بدن ليا ونحن ساكن نقانا يا تاسع عقبة ذا كل حد يرد على سؤال ده بس إنك صعدت بعيد بوسط فوق أو هلك وأنا وهو مقطع أنت على مرك لسوف في رياض وحماش كم وقتا إن قلوين كم عارض أو مر هرو فرصته رئيس تين يسوي بدوبان أو هذا النقطان على هذا النقطين وأن هل وجهنا يعلن على هذا أي هالكاس كنت هاي ماركتي دبوين وكسر كاريو أن حق الدولة ده نسيت عن شيء استجيت كبدن بحاي سمالي وحاي هذا لحويد ووض ووض كوا وقطرة مركا لحويد هاي ضعه إن هذا ووض كوسي ترى بعد ذكرته ويساق النقطه وهي قضب كان يكسو قنانا دينا مدن حسن هذا محال كدر يسام محال لقف لان كرا شركا لنا عياذ بضان ضد بضان وحي أميسيهين إن شركا وكدو ونان دونو كوي هورا تار تدك قار وحي قوان إني سوح بس هو قدبنين مثلنا ودن كينا وحاويان ضدك قليليا كوهدا تاقن قفل بو حوسيلي يا قورمي وحن سيدة أرن نغن دونا وام حي بعد السيري هذا سوح ورنية هورتا مركورا وايان در وي هورتا إن dadka Soomaalida ee siyaasiyinta Soomaalida iyo howlaheeda iyo danaha dalku ay dad shisheeyaan anaga ay noo kala dab qaadaan horta waa iska yaan daro weeye laakiin anigu sidaan sheegay waxa weeye Deni iyo Ahmed Madobe madaxweyne goboleedyada Puntland iyo Jubaland qorshahoodu ma ahayn in ay saxiixaan heshiiska 17ka September hadda marka waxaad moodaa marka culayskii nimankan kale ee reer galbeedka iyo qoloyinkan beesha caalamku inay hadda marka xoog ku saarayaan inay saxiixaan heer waxa la isla gaaray in amar ay dowlad dad kale ay safaarad inay amar soo saarto yiraahdaan waa inay joogaan yaani halkaasii waxa weeye meel ka hooseeyso oo ka muuqaal dhow ay dadka Soomaalida anuu iyo dadka Soomaalida ma laadaya meelka xun oo la gaarsiin lahaa ma jiro ama dowladaha haato ama mucaaradaha haato ama cid kasta
لكن وحوي أنت دبتها أبا وحيت هاي إن دولت إنه أولد يعني ضعيف هاي أنت كانوا أولي dependence إن أنا أولي كتير سنة إنك استو كتير سنة أنتوا أي هاي دوت كلا يفكر كلا أنا قلت سركنا للربو إن محاية تو أي أي نوجانه أنا وين لين هاي لكن أنا أصلت أرنتان هاي سكر نيسا وحتى يرموا داس إذا أشكتي إن شركة بريل إعلامية وكدونا عندهن وشركة هرئيات تدخلنا سكر عين وأنا فرصة وين وأي تهاي إن دني يو أحمد مدوبة أي في ميسك سوفريستان وأي رهذان ده ماركتي وكان عيو دارنت وسيح إن وحي سبتمبر ويشي صابته دوردو حد الديار ومعها إن دوت كله لقفره صابته وعوي وحي يرى وده يعني للربيعين للصحنة بعد ما واتيشان يتبان كي لحي تبان كي فبروري لقصوا ترحان بحيي والسوسوا عبقرتي ترازل كان أدى ومدحوينوه الشيغينة قال كدل باري قرتي سنة سي تدكوا إني قروسان فرماجو أردتي هذا قرب هاري وكونا قناع وفرق أيوك قاعد وواتنا هذا كدقي فرصمة أي سواحة ليين مركا وحوية دولدو إنتي ترازل كرتي ويتنازل شي ما أنتينا وحا لوفر يا وحوية إلا يراهدو وحي لغا ديسكاس غرايو قدقو فرصمدو أي كينين يهشيسكي إلا يراهدو واكنا ساني سوافقيان هل كان الوصعيو وفرصد مركا وحي أوتهاي أحمد مدوبة يداني أي فرصد أوتهاي سيدو كلاي دولدنو فرصد أي أوتهايو دي وحوية دون كرسو شايق واد أركيسا لغمات شريكرو يعني uncertainty إنا لأوغين حالك دالك بيش أسعود لباتا أي كتاي كان عسي لباتا كتاي أمانك أي لباتا كتاي هيركا ان ادونك يا صوماليا يا دي كوتاي بركا وحان اد رجينيا برين نكون دوتو تي ugu dambeysay hadaysa dhicina tabaan dawladdu plan b iyo qorsho kale ayaa u yaala lagu dardargelinayo in lagu qabto doorasho aad baad ma sentin inta aan ku soo afmeereyna barnaamijkeena maanta oo muhadara siyaasad iyo saadaal ayno marti noogu hayeen professor qasim xirsi faarax oo jooga dalka canada sidoo kale aqoonyahan حسن يوسف والله وتجوه ده كي غريسكا أخيرتي عاد بنتكلم مع العلينا.